سويا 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 وافينكي امد الصوماليات سويا اولا ليال وسويا عدي محاقا بانيسان يا اخاتي مدى خيرنا اخاتي ورسويا وافينكي امد الصوماليات سويا اولا ليال انا سولو واتان ومهم aan qodobo dhowr ah ayaan isdul taagayaa soya shukooyin badan oo qurux badan baan idin sidaa ina soya aadan waa muhiim tiiga ahayd farxad baa caawa ka dhamaatay waxay ku faraxsan yihiin garan maayo soya soo galowba iga sheer garee sheekooyin badan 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 oo wada dhaba baan idiin sidaa wada reality oo xaqiiqa waxaan kaloo isdul taagayaa hadalkii suldaanka guud suldaan cabdillaahi suldaan cali suldaan muuse allaha ka raalli noqday iyo hadalkii boqor cismaan ow maxamuud buur madow boqorka geeska labadaaba waan isdul taagayaa sheekooyin kalena waan idiin sidaa dhammaan isagoo iga sheer garee soomaalo dhan ay iga sheer garee idaacaddu inay dhexdhexaadka ku wacan tahay oo inay daynay fabitolkii kama jirna tagee dhinaca kale ku wacan tahayna bal waan eegayaa soo dhawaada ninka idinla hadlaya waa garaad maxamed jooga halkiisii yaray inaad si wacan iyo maqashaan baan filayaa waa fayeenkii ummadda soomaaliyeed lambar koo waxaan isdul taagayaa hadalkii ma hadalka suldaankan idiin horeysiiya halku wax dhigay baan isdul taagayaa soo dhawaada walaaleer waxaan horeysiinayaa war dadkii miyee soo yaacday dadkii miyee war soo yaacbul baalka sheergareeya waryaa sheergareeya baalka sheergareeya waxaan isdul taagayaa dhow qodob baan idinka waramayaa horta intaanan qodobada isdul taagin waxaa jirtay berigii isaaqu mucaaradka noqday ee dowladdii milatariga ahayd ka hor yimi way dagaalameen 28-kii way jabhaddii ugu horreysay sameeyeen baan filayaa carabaa kaga dhawaaqeen iyo ingiriiska iyo meelaha markii ay sameeyeen adigu waxay dagaalamaanba oo weliba intay dagaalamayeen reerkaa la yidhaahdo isaaq laba reer ayaa la sheegay inay aad u waxyeelayn jireen oo odhan jireen dowladda ayaynu leenahay macnaha u eeg inaynu dowladda leenahay oo kale ayay waa sheekooyin baan idinka sheekaynayaa isu eegoo maanta socda waxay isugu sheekayn jireen qaab noocan ah dammaha macnuhu inaan reerka daarood la yidhaahdo maagaayo waayo anigu nin idaacad joogaan ahayo inaan ummadda iska maago waa qalad ama reere aflagaadeeyo reerka ogaadeen la yidhahayo reerka la yidhaahdo dhulbahanti reerna waxa la yidhi garixajis iyo isaaqa kale u dhibaateyn jiray reerna habarjicin u dhibaateyn jiray baa la yidhi isaaquna waa kuwii mucaaradka ahaa ee dagaalamaya maray etoobiya u siiya ayo ku dhufo ka dhaqaaqdiyo soo galayo gudahaanu galay ahaa xaaladii markii halkaa maraysay aakhirkii u dambeeyey ilaahay dowladdii weyneyda kibirtay dhinaceeda waa ka baxay waa dowladdii maxamed siyaad barre war iga sheergareeya iga sheergareeya markii ilaahay dhinaceeda ka baxay isaaqi waa guulaysteen isaaqu maalintaa dad dhiig faraha kula jira bay ahaayeen guul la isbidaya hubaysan ayay ahaayeen gudahay soo galeen isaaqi halkaa markii xaaladii maraysay isaaq halkaa markii xaaladii maraysay haddaa sheergareen weydaan anigu huwan baan si wacan ula safanayaa laba safan maayo dhexdhexaadkaygaan ahaanaya qaar baa igu leeraa gasoo raacdadadada waraniga idaacadaydu dhexdhexaad bay ku wacanta waayo dhexdhexaadka waan ka faa'iiday laakiin markaan reer isaaq la yidhaahdo muduga raaco dee kama faa'iidayo waayo waa dad xaasidiin u badan ooad soonsan iyo madaayeer maqaansiir baa dhalay madaayeer waan fahmi lahay cid dhashay marka idinma maagaya soo dhawaada markii gudaha la soo galay ee isaaqu hubaysnaa ee diyaarsanaa waxay noqdeen rag dagaal u diyaara oo reerkay doonaan cidhaxda iskaga taagi karaa dowladdii way burburtay dhinaceedii ilaahay waa ka baxa halkaa xaaladii markii maraysay
dulbaanti markii la dulbaanta uu yaacay dibku huwada iyagoo dulaysan oo deemaana dulaysan oo kala oo aaminsan dawladdiini waa burburtay oo finisha ayay halka dhabarka jeediyeen waa markay bariyo dhan iyo hawd oo dhan ka yaaceen ee meesha galeen ee garowga ku dhawaadeen iyagoo isla isaaqa soo galay ee cadaysan baa idin gumaadaya oo weliba isaaqu markaa hubaysan yahayo guul tirsadayo sidaa u qamaamayo xaaladii halkaa markay maraysay qoladii garxaajisna ogaadeenkii juuqumay odhanin habar jecladiina dhulbahantii juuqumay odhan halkaa markay maraysay intay leedho dhulbahanta alla ilaayo habar jeclada qaybitir waryaadahe dhulbahantee si xunbuu inoo galay intaa dowladdu inoo garab gurayeynayay way nala dagaalamayay edeb darro miidhan bay wadeen sidan laysu sheegay ayaa la shiray waxa la yidhi nimankaas miyaynu ka jirnaa wixii ay geysteen mise ilaahay hortii baynu uga hadhnaa oo waynu guulaysanayay farahaynu ka qaadnaa hadda sheekardii ka sheekaynaya carab ducaale ninka la yidhaahdo muuse bidaad ninkii la odhan jiray caligeedi nin la yidhaahdo rag noocaasa inakaahi ninkaa la yidhaahdo rag noocaasoo habar jeclaa baa yidhi waryaadaheen maanta maadaamaynu guulaysanay reero iyo cid aynu weeraraynaa tooni ma jiro iyagana waa kuwaa dulaysanay qaxaya dhulkoodii xitaa ka guuray waxa ay ka guureenna waa tignikadaa jabhadda oo waxay leeyihiin reerkaasi dhiig buu faraha kula jiraa cidna u turi maayo waynaga shakiyeen iyaguba waa kuwii xitaa somaliland oo aanay rabin cali khaliifiini baqdin baanu u saxiixna sidaa dhegaysataan u malaynaya eynida waanu shakino nimankana way soo galeeno waxaanu isyidhi wuxuu qariyinunu leeyahy waxaanu isyidhi waa laydin yaryaraynaya dabeedna waa iyagoo aan rabin ayay saxiixeen oo yidhaahdeen waanu idinla dhisanaynaa oo garaad cali iyo cali khaliifka iyo rag noocaasi aqbale oo fiifiicani oo markaa reerkooda la baxsanayay xaaladii nooca ahayd isaaqi siday u fekeriin habar jecla waxay tidhi maanta dhulbahante midhan le midh loo geysanayaa ma jirto guul baanu taaganahay waa la guulaystay aynu maamul dhisno maamulka u jeesano reeruna waa cafid iyo saamax tii nooca ahayd dhulbahante ilaa dowladda somaliland baa tiitii milatariga ahayd halkeedii maanta inoogu jirtay dhulbahante soddonkii sano tan iyo puntland buu u dhexeeyey halkaana ku-xigeenu kulahaa halkana baarlamaan buu kulahaa waa joogo waa fadhfadhiyo wasiiruu kulahaa xaaladii nooca ahayd dhulbahante dowladdii somaliland waa ku mucaarada meedhiyo qurux badanna waa hela oo daarood oo dhan iyo balaayo oo dhan iyo waxisu muuqdaano inagiina irir iyo waxbaynu sheegnay irir aan soo bere hore dhintay oo aan odaygiiba ka dambeynin oo iriroo inuu yahay cid uu yahay baa aanan garanayn irir soomaali oo cid uu yahay baa aanan garanayn war iriroo ilaah kama soo reysid oo ma kacdid dhulbahante wuxuu isla helay miidhiya oo ilaa kiinya iyo ilaa dhoobli iyo ilaa bahasha isu muuqato mucaarad bay bilaabeen mucaarad markay bilaabeen waxay soo heleen hubkii jubbaland oo diyaarada ku imanaya waxay soo heleen kii puntland waxay soo heleen kii kilarka shanaad oo dhuumasho ku soo gelayo halkaa buu hoodla ka soo gelaya intaa markay heleen mucaarad bay bilaabeen dhaqaalihii gudaha iyo dabad way urursadeen meediyana waa looga doobiyo qarashaad bay ku bixiyeen habeenadii ugu dambeeyey meediya 200 kun bay ku bixiyeen halka somaliland aanay kun shilin ku bixinaynin waana waxyaabaha dhabarka ka jabiyey halkaa markii xaaladi mar raggii la baayacay baan ku jiray laakiin waxaan isiriinay ow sharaftaada maaha oo badbaad dhashay waxaad noqonaysaa raggii berigaa la socday faqashtaad noqonaysaa baan isiri oo waa gabigaygu maraan xukunkan dee fashilmay ee somaliland jooga taageersanaa iyo maraan iminka intuu dambaysay dhexdhexaad ahaa ayuun baan gebigayguba noqday waxaan isii haddaad niyo dee maanta shilin dhaabsato waxaagii adoo dhexdhexaad iska noqdo ama iska aamusa ama xukunkaaga fashilan taageere aku dee iska mudugga ah ayaa kuu sharaf dhaantaba ayaan ku wadi halkaa markii xaaladii maraysay dhulbahante way dagaalameen markay dagaalameen dhulbahante xukunka iyagii wuu fashilmay hargeysuu dadkii ku xidhxidhay dhibaatooyin buu geystay isaaqii buu qaybu dulmiyey qayb baa gudaha mucaarad ka kacday isaaqii oo noocan isagii sula yaabanba iyaguna mucaaradda bilaabeen oo xadhigga jeelashu buuxaan oo isaaq ka buuxo jeelashii somaliland hadda eeg wax hadiisa baan idinka warramayaa noocaa markay xaaladii noqotay oo isaaq isla yaabsan yahay oo odaygan kashifan lala yaabsan yahay hargeysa noo fadhiya oo aad moodada inuu siyaad baraysu arko tii milatariga ahayd malaa haysto ee raas casayr ilaa raas kambooni ka tirinaysay oo uu kibir muujiyey oo markuu garoomada ka soo dego la daba yaacayo baalas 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 oo ay ku tusaysa kibirka xaddhaafka ah
وأنا أقول لك أن المعارك بالعمل بالبهانتي. ما ملكي أنا أقول لك أن المعارك بالبهانتي أو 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 أن المعارك بالبهانتي ولدي ساقا مامولا تبدنا ان وهابرش على ركبة انا ابعي شاكد البانتان وحنا قولين وحنا اخيين وبرعية نلبدن لو دي بوصل لقيادة قيب كميدو حدنا قار لما هذي ولدي اقان من نقرين من اخرين اي داد قبل نقضيان با قار نمركي دم بيو عقعد بي على غير مكي جفاد بصوق الشي ان ادبو حنا قصع دا شاكو ميشا البانتان مركي مامولكي لهايدين عيسا كبحي حد مامولكي اللد قالما يان قرو so isaaq marka la baro kala bar baan arkay kalaaynin waay kibir buu ayu muujiyay sayid buu kibri jeelashu isaaq ka buu haa wuu yaaban yahay aan odagina waa ka marku garoon ka soo dagay baashi gina kulo kari oo xooga dhaqaalaha soo siiyo ee garoonka ka soo dagay waa taa la daba yaacay ilaa madaxtooyada ilaa waa kibiri hada macluum ma ayaan wali wariir Soomaaliland maagay in bilbahanta waa guuleystay maamulka ilaahay dhin ciisa waa ka baxay waxa loo baahnaa inuu fikiro sidii maalintii habar jeelay u fikiraysi ilaayada oo xigtay وأنا أنت وأنا أقول لك أنا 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 أقول oo guusha ay xigsan kari waayeen isagu markaa hore wuxuu iska ilaalinayaa barta ee guusha ilaahay siiye dawladda military ga ay dumiyay ee ay saanad wixii ay sidatay kala bad la hareen ilaalay guldaro inaanay tacaddi kale gelin ayay isagu markan ku fikirayeen tacaddina dulbahanta oo meegasho dulbahanta waa markuu dulkiisa ugu badnaa ka qahay isagoo ka baqaya jabaad iyo habar jeelo hubaysan oo deedig flag kula jirto si ay u gariireysa oo aan dhageysanin haddana intaa in leegu meegaysan habar jeelo markii boo saraakiishi baa shirtay wax la yiri halka u dhaafimayn waan xasuustaa Arabdu Cali iyo Muuse Bilaal iyo Maxamed Kaahin iyo kamid bay ahaayeen iyadii cadda weyn loo dhan jiray radio nisaahay oo imanka dhintay oo Muuse Bale heer kale raahdo ahaa rag noocaas ah gacali geedi rag wada noocaan ah ayaa yiri may la wareerin baa wadar iskeeni iyagu waxay geysteen iyaga iyo alahood inaga shaqadeena ma aha weerar halka kuma jiro halkii nooca ahayd waxa la rabay in iyagu sidan si leegu fikiraan mabay fadhiisane waxay soo weerareen tuuladii ugu horeysay buu dharkayna waxay dileen ilaa muadinkii ilaa dumarkii xaaladii nooca ahayd waa halka maanta maraysa habar jeclow.